jirjir ayadoo ku qabtay mid ka mid ah aqoonyahanada ku sugan waddankaasi Sweden kana mid ah mid ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi ayaa waxa uu kaga hadlay arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya waxana uu ka warbixiyay qaabka ay tahay in dawladda cusub iyo shacabka Soomaaliyeed ay iskula saan qaadaan loogana baahan yahay in dadku ay ula shaqeeyaan dawladda federaalka Soomaaliya wariyaha Cabdulqaadir Zalwa ayaa warbixinta warkaan inooga soo diray magaalada Stockholm ee waddankaasi Sweden shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa gudoomiyaha beesha Bergedir ee waddanka Sweden Ahmed Hirse Usmaan Lode shirkaas oo maanta ka dhacay magaalada Stockholm ee dalka Sweden shirkiina sidan ayuu u dhacay labadii bishii saddexaad 2017ka shirkaas oo ah shir jaraa'id oo ay ku talagashay beesha Bergedir inay u soo gudbiso dhammaan dadka u dhashay beesha iyo dadka gudiga ah ee meeshan fadhiyo maadaama muddo dheer aan kala maqnayn oo aanan baryahan wax kulanaa ay sadexan shirkan darajaalid wuxuu ku soo beegmay xilli loo baahan yahay oo uu dalkuna ka dhacay isbeddel lana rabo isbeddelkaasna in la isgaarsiiyo lana socodsiiyo beeshuna ay ku baraarugsanaato mar walba wixii cusub ee soo kordha saasaa horta ugu wacnaa shirka jaraa'id waxaan awalan u mahadcelinayaa Allaah subxaanahu wa tacaala ee meeshaan nasu kan keenay annagoo caafimaad qabna waxaan marka labaad u mahadcelinayaa gudiga beesha Bergedir ee meeshaan fadhiya ee har iyo habeen u taagan in ay u shaqeeyaan ummadooda si daacadnimo ah wixii jirana ay u soo gudbiyaan maadaas kadib waxaan rabaa inaan maartay aan shirkayga jaraa'id aan ku saleeyo dhowr qodob inkastoo maartay dad badan iga dambeeyaan oo ay hadli doonaan oo ayaguna kaalintooda ay ka jeedin doonaan awalan waxaan doonaynaa inaan shirkayna jaraa'id aan marka koowaad aan dhammaan beesha meel walba ay joogto aan ugu baaqno midnimo waxaan rabnaa inaan u hambalyeyno isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka dhacay ee ummadda Soomaaliyeed ay gaartay oo ay ku gaartay macnaha hab dimuqraadi ah oo midnimo ah in maaratay la isku doorto la iskuna kala wareego xilka ummadda Soomaaliyeed sidaas oo kalena waxaan maaratay aan rabnaa in beeshanadu ay horumarka noocaas oo kale ay ka qayb qaadato oo ay maaratay qaybna ka ahato waxaa kaloo aan rabnaa inaan maaratay ummadda deggan Stockholm iyo nawaaxigeeda aan mar walba soo gaarsiino wixii fariimo ah iyo akhbaaro ah oo gudiga uu soo gaaro taasoo macnaha lagu gol leeyahay iska warqabka inuu yahay wax muhiim ah oo beeshu inay iska warqabto mar walba wixii macnaha ku soo kordhana la isu sheego laysna abdad gareeyo waad ogtihiin xaaladda maanta maartay beeshu ay marayso beeshan inay tahay beel weyn oo maartay mujtamaca Soomaaliyeed meel muhiima kaga jirto oo aan aaminsannahay haddii maartay fikirkooda iyo caqligooda iyo xooggooda iyo maskaxdooda laisu geeyo inay wax wadan ay tari karaan oo maartay qabqabnaanna aysan wadanayn taas marka ay u baahan tahay in si dhab ah loo xaqiijiyo oo maaratay loona maaratay taabagala arintaas taasna waxaa marka ah hormuud u noqon kara gudiganaga meeshan fadhina iyo dadka gudiga la shaqeeya ee maaratay hadda naga maqan iyo intana dhageysan doonta maaratay naga la socota maaratay media ana ummadu u haysaa shaqada aad u haysid ummadu waa wax aad iyo aad u wanaagsan waxaan leenahay shaqadaada halkaad ka sii wad waa kula shaqeynayna diyaarna waxaan u nahnay inaan kula shaqeyno shirkan jaraa'id waxaan kale ugu faa'iideysanayaa waxaa jira nidaamyo kale oo hareer socdo ma taqaanaa nidaamka hadda jira ee gudiga beesha Habargidir nidaamyo kale ku gees socdaa jiraan walaalaha kale gudiyada kale iyo qorshaha kale ka gees wada gudoomiyaha iyo beesha Habargidir waxaan dhileen walaalayaal ka fiirsada beeshan way leedahay gudoomiyena waxaa loo doortay ahaane dadka dhan wada ogihiin gudoomiye Axmed Hirse Luude waxaan kaloo rabaa halkaas inaan uga faa'iideysto waddanka abaaraha ka jira aad iyo aad u dhib badan gudoomiyuhu wuu magacaabay gudiga abaaraha wayna shaqeeyeen hadda waxaa loo baahan yahay gacantii saddexaad in loo istaago koowaad iyo labaad waa lasoo maray maasha allah wixii tabari noqotay iyo wixii dadka laga helay waa la diray gacantan saddexaadna waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadko dhan inuu ka wada qayb qaato marka waxaa jirta gudi Habargidir ay leedahay oo muddo dhowr sanaa soo shaqeynayay oo Axmed Hirse Cusmaan Luude uu ka yahay gudoomiye gudoomiye ku-xigeen uu ka yahay Naasir Gaab mataqaanaya sekretari uu ka yahay Cabdi Abshir afhayeen uu ka yahay ninka la yiraahdo Raage dadku waa wada badan yihiin
marka mataqaanay oday mataqaan dhaqameedyada uu ka yahay gudoomiyaha oday dhaqameedyada ee ninkii la yiraahdo ii sheeg Muuse Maxamed Muuse oo halka fadhiya marka waxaan u sheegaynaa gudigan waa gudi habaysan waa gudi nidaam leh marka ee gudoomiyaha gudoomiyaha ku xigeenka ugaaska gudi waxaan idin leeyahay waa mahadsantiin walaalaha kale ee naga maqan Soomaali hore wuxuu u tiri han qaraarac lug uma dhutiyay tiri haddaad noo timaadaan walaalanaatiin oo gogol fiican iyo waad soo dhoweynaynaa haddaad sidiina ku maqnaanaataan waxaan rajaynaynaa in aad dalkii wax u qabataan abaaraha meeshaas ka jira aad wax ka qabataan. Dadka kasoo qayb galay waxay aad iyo aad u bogaadiyeen una hambalyeeyeen shirkan jaraa'id inuu ahaa shir jaraa'id oo aad iyo aad u qiimo leh wax muhiimna ay ku ogaadeen aysan ogeyn oo haddii aan lahayn xaaladda beesha iyo haddii aan lahayn xaaladda Soomaaliya waxa ka socda wuxuu ahaa shir jaraa'id oo ay si aad iyo aad ay beesha u bogaadisay. Waa Cabdiqaadir Sallo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden.